بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. كنت معنا هناك سند داود اللمانتي بارك نوت تلفزيون كعالمي جاي هون كيبل تي في حرمتي سمجال دار جيسا داود الدهانتي مكسو دواد وريسان لا شيء قدوميها حسب معارض كا اعلن شنال فيصل علي ورابي او انكليه شيء استوديوها هون كيبل تي في حرمتي سغود مغالدا هرجيس هلكا سو قدوميه او سو بوقدي سلمر كانا ويغو يمد اي قدوميها مركا روح انو ما هنقي وقتي سقاليا اي سو هوري وحان ان كوريسن دونا بالحالدا كلا دون دلكا سوماليا ودادلدي سوماليلاند سوماليا halkay ku dambeeyeen iyo libaar ma kale oo haatan ka taagan ee Soomaaliland markii hore gudoomiye Faisal ku soo dhawow studio Home Cable TV akhsana waxaan santay mudana gudoomiye muddo badan baad ka qayb qaadatay wada hadalada u dhaxeysa Soomaaliland Soomaaliya wada hadaladii u dhaxeysa Soomaaliland Soomaaliya maxaad fogtiin bismillaahir rahmaanir rahiim hortu waxa weeye in wada hadaladan aanu ka qayb qaadanay in badan waan sheego waxa weeye in dawladaha aan saaxiib kaheen سيبا إنجليزكا أي عدد سنو صاري شركة كدعي لندن لبدي فبراير كدعي لبكونيو لبيت طبعاً كي وحنا هاد ده ما دامو إنجليزي هاي ودن كأنت إن بدنا نقول شو هاي دم ولادي دين خشقي ودا غالبا ينسيه وانا كحشون مركا كمان خسارة وح ما كان يعكس كروكني waati ka soo baxday magaalada Saayin inagoo laba qaran ah amba laba state oo aan ku wada hadlo Soomaaliland ee jumhuuriyadda Soomaaliland iyo jumhuuriyadda Kumeelgaarka Soomaaliya ee qodobkaas soo fiican ka soo baxay ee ka badna waxaan ku shirnay Chiffin House ka bishii Orange Lane London bishii June ayaa la ku shirnay iyada qodob fiican ka soo baxay ilaa afar qodob marka halka marisa ee waxaan dala arintii gacanta ku qabtay magaalada Saay Turkiga magaalada Turkiga ma ku qabtay arintu way laaxatay lana wax weeye ingiriiska shirka aan ku qabanay lix wadan ayaa loo doortay inay sponsor shirkareeyaan oo inoo noqonaa dhexdhexaadaya dawladda cusub ma ka timay Soomaaliya waxay damacdeen wixii local ka dhigto ay tirmay Hargeysa iyo Muqdisho lagu sheekeyso sida ay magaalada si garowey oo wada hadlaan xamar wada hadlaan oo kale ayay damcayna ka dhigan tii way dhici weyday Turkiga baa arintii qaatay Turkiga ha qaato u fiican yahay laakiin waxay ahayd in wadamadii sponsor gareeyay initiative kale ahaa Ingiriiska oo kaleeyo inuu ka soo qayb galiyay aanu aad baanu arintaa uga gelgishay shaqsi ahaan waxaan xitaa ka gaarsiiyay weyna safaaradaha lixda wadan ee inuu ka soo qayb galo oo ahaa Ingiriiska, Norwegianka, European Unionka, Switzerland, South Africa, iyo waddan carbeed lixdaa waddan baanu sameynay. Arrintii hadda waa ka galay dhacay kaa qudhis horta kumeynu khasaare waxay ka soo baxday inaynu dhaqaalaheena aan si toosa u kala qaad qaadanayo waata lagu fadhiisiyey imaga Brusels magaalansa New Delhi-ka waata inay loo sameeyey special arrangement-ka soo la tixraacayo qodobka aanu beriga ku seexanay Turkiga ee qolka kasta wixii la qaadato inaan kuma khasaarin laakiin waxa weeye marka intaas soo gaadno waxaad moodaa in meel kale inoo banaanay aan isku darsano iyo aan kala tagno waqtiga lama gaaro maanta Soomaaliya aan la gorgortano arinta kala gorgortana ma jirto waa Soomaaliya oo ogtay marka iyagii baa hadda dagaal cusub galay iyagii baa dhowr wadana afar wadan baa weeye waa Baydhabo Kismaayo Muqdisho Garowe afarta entity ayaa u kala baxaya marka meel imaka aynu nimanka aynu ku oo midaysan ku wada hadli karnaa ma jirto marka waxa la tuuxi technical ee meelaha aanu hal iska raa iska kaashado security iyo badbaadka iyo information ki in waxa iska kaashana mojaane waxa la tahay imaka wax kale inoo furanay qolada imaka joogtana dawaaba imaka waa aragtaayo dawladdu way dhacday qaar cusub bay balaabantay dagaala dhulka la kala boobiya ayaa ka socda demandit ma haystaan ku hadlaan Soomaaliland ay maanta ay mowqif ay wax ku wada heshiiyaan ma haystaan mudana gudoomiye waxa tahay siyaasi aad ula socda xogaha kala duwan ee guud ahaan geeska Afrika marka maxaa Soomaaliland laga tago ra'iisul wasaare cusub baa loo magacaabay Soomaaliya aragtida siyaasadda marad ku eegto sidee u aragtaa ra'iisul wasaaraha ma bedeli karaa wax badan soo horta ma ra'iisul wasaaraha madaxweyne wala magacaabi karaa ilaa magaalada Saaye magaalada Kooyi Sudan kii waa ilaa 91 kii ba ilaa Bashir Jabruti 1 Jabruti 2 waa inta dawladda waa loo dhisay koonfur
ilaa hadda soomaaliya waxaa socota wada qalada ayaa la marayaa. aadka waxa weeye waxaa la yidhahaa gaal ku maamadaa faraska biyo waa la dul keenaa, laakiin qasal looguma cabsiin karo. markaa soomaaliya in la heshiiso, inuu heshiiso sida inagu heshiinay mojaane, qasal laguma heshiin karo. meeshana waxaa jirta mentality xunba halka ka abuurantay. dagaalkan soomaaliya process buu soo maray, darajuu soo maray. mar waxaa ahayd magaca power struggle oo markii USCdu ay doonaysay dalka wada qabsato. haddana warlords baa samaysmay, haddana maxkamadaha samaysmay, kabacdi dowladda waxaa la sameeyey kumeel gaara. imanka face kale qabsato markii la yidhi waxaa la sameeyey dowladda goboleedo oo laba road mapkii distoorka lagu qortay labadii gobol iyo wixii ka badanba state bay noqonayaan. waxa boob dhuleed baa dhacay. arrinta waxay salka ku haysa waxa weeye maxamed siyaad bari 18 gobol buu sameeyey. 18 gobol oo magaalada ku samaysnaa isir oo dad ugu suur badan jiray reer taa beelo ugu samaysan jiray. tuulo kastoo beeshoo degantay degmo ka dhigay. degmo kastoo jirto reerkooda waxa ka dhigay caasimad gobol ka dhigay. magaalada wuxuu qorsheeyey in 18 gobol magaalada saaye Soomaaliya macayno aan ka samaysanahay in 9 gobolna ay beeshiisu 5-7 hesho, 9 kale 5-20 hesho oo baarlamaanka soo baxada wax la doorto, kontana ay noqoto beeshiisa 50%na ummadda kale Soomaali noqoto. tii waa kiidii aynu ka dagaalanay, dagaal ka dhacay oo la burburiyey. hadda buuggii maxamed siyaad baa socda. marka hadda waxaa socotaan 18 gobol baa la doonayaa in la isku celceliyo oo laga soo saaro. marka hadda marka dadkii magaalada saaye Soomaaliya ahaa ee reer guureega xoolaha dhaqan jiray, xoolihii waa ka dhamaa, dadku waa dhamaaday, way ogtay dadkeenaba maanta 4% reer guuraya, 6% baa laga imanayaa inaga magaalada joogaan. Soomaaliya waa caankaas oo kale. dhulkii beeraha la isku leenaya, marka waxa la yidhi miskiin baa garba la fushale. marka stageskii baa samaysmaya, marka dhulkii baa ayaa laga qaadaya dhulkii, waxaa laga qaadaya dadkii labadoodii dhexdooda degi jiray, digli iyo miriflaha iyo dirka ku aleeraa. qolooyinkaas ahaa dhulkoodii la boobayaa. marka Jubbaland baa kasoo dhex baxaysa, Hiiraanland baa kasoo baxaysa, Banaadir baa kasoo baxaysa. marka dagaalada hadda socda nasiib darro ah ee ka dhacaya Shabeelaha Hoose ilaa maantana xitaa nambar 10 bay qabsadeen qolooyin magaalada reer Mudugi ay qabsadeen, reer Hiiraan, reer Balaweyne, magaalada yara Kabxalay ayay xasuuqeen oo imanka ay joogtaa, erga joogtaa. marka waxaan weeye nasiib darrada waxa weeye Amison ciidamada imika ay samaynayso waxay basical noqonayaan ciidamo reeray noqonayaan beel qura u badnaanaya. kuwii baa dareeskii xiranaya dhulkii beeraha lahaa reerahoodii ayay markaa ay u boobiyaan. waad ogto dadku beri xamar baa isku wada yimid. reer xaweyntu way timi xamar markay abaartu ku dhacday. gobolada dhexe waa laga soo guuray. waad ogto xamar bay degeen. xamar baa butaacday. way butaacaysaa, waxay isfidaysaa. marka waxaa la isku leenayaa, waxaan xasuustaa war beber uu qoray Cali Mabrafsinsaar, Cali Mazuuri 10 horteed uu yidhi dagaalka Soomaaliya waxa weeye reer guuraagii oo reer beeraleyda dagaalamaya. Profesor Cali Mazuuri berga macnaheedu may sameynayn, laakiin hadda waxaan arkaa in fistiba kale waa taas. laakiin marka imika dowladdan aan leedahay in ra-iisul wasaare bedeshay, nin ra-iisul wasaare ahaa oo kasoo jeeday beer heblaayo, beer heblaayo ku badan ma jirto. laakiin basically wixii state building ayaa khatar ku jirta. dagaalka magaalada saaye dhul kale kala sheeganaya iyo xoog lagu sheeganayo oo propaganda lagu sheegay inaga xitaa naga maqna. waad aragto dowlad goboleed garowe Soolya Sanaag ayay sheegtaan, Soolya Sanaag bay sheegtaan. ood ogtahay sida loo kala degay in dhulkaas aan beel qura deganeyn ayaa haddana ay sheegtay dhulka lagu soo waayay dispute. marka waynu ugu soo socdaa inaga qurida dagaalka ee magaalada dhulboobka taleex baa arta waxaa ka socda, magaalada saaye dahar in dhul aan lahayn laga kaambeyn garan iyo badan iyo la joogo arkaysaa. marka Soomaaliya waxay gelaysaa face-kii berigii reer miyigii biyaha iyo la isku diri jiray iyo magaalada iyo caleen dooga, hadda waxaa la isku diriyaa dhul boob. marka inagu qudhineyno inaan diyaar garowna weeye, hadda labadii gobol u waaweynaa oo maxamed siyaad u qoondeeyey inuu dad beelaha wada degan beel ku sheego uu degmooyin badan siiyey, beelana aanu degmo qurba siinin si ay u muuqdaan inay beeshaas u badan tahay. waa taa keentay inuu Farooda yidhaaho amba Cabdilaahi Yuusuf yidhaaho amba Kikata yidhaaho dhulkaa isid baan u tegnaa oo dadka kale degan
laga yaabaa inay isleeyihiin ma kaga badan yihiin goobada qaarkood aanay magaalan saa ay kaersiinin lanu shan degmaan ku leenahay beeshan degmo qura ku leedahay lakiin haddaad tuulo inay tuulooyinkiiba laga dhigay degmooyine haddaad tuulooyinkaiba degmo laga dhigay way ka degmooyin badnaa lahayd maxamed siyaabeer wuxuu sameeyey 10 gobol buu sameeyey binti markataa qabsaday beelaanu hal gobol qoraseynin wuxuu sameeyey 76 degmuu sameeyey inaga beeshiina dhexo kale hal degmo umuu samayn somalilan marka waxa weeye siyaasadii maxamed siyaad bare ayaa hadda la doonaya in dusha laga saar lagu dagaalamaya marka ra-iisul wasaare la sameeyey wax micnuu keenaya ma jirto haddii aan dadku nabad ku heshiino qofkasta xaqiis aan la siin cadaalad aana iman wax micnuu keenaya ma jiro amisona waxaan leenahay ciidamada jabuuti jooga hiiraan waxaan leenahay in laga daayo tababarkan la siinayo ciidamada leeyah waa ciidamada somali national army somali national army maaha beela u badan yihiin kuwa hiiraan laga qoraya beel bay u badnaanayaan kuwa la qoraya xamar beel bay u badnaanayaan waa taa keentay inta ciidamadii xamar joogay inta inay nambar konta ku duulaan inta reer ahaan isku socdaan waa taa keentay inay kuwii hiiraan joogay inta beel ahaan isku socdaan inay dadkii beeray lahaa ay boobaan oo intaasoo guri ka baabiya oo dhirti jarjaraan oy masaajidka gubaan yani waxa ka dhacay jinasoor baa ka kacday kabxalan la yidhaha marka waxa weeye meeshan soomaaliya la yidhaaho waa magac dad baa abuuranaya gaala inda magacan samaysay kumeel gaarku ay ka baxday kuleeyihiin kamay bixin wax iska bedela ma jiro dana ay leeyihiin shidaalka imanka ingiriisku qaato kale badoo kale ayaa kama waxyaal loo magacaabay marka aniga waxay la tahay halkaas khayr kama soo jeedo dagaal cusub baa galay inaguna waxa weeye inaynu diyaar garownaa oo sooliyo sanaa kan la sheegayo inaan horta sooliyo sanaa garowa laheen oo tadur somaliland oo xuduuddeyni international ka ah waa inaan muujinaa oo inu xuduuddeeda tagnaa oo inu maamulka geynaa oo inu dadkeena intaasoo sana ayna sugayna hadda maalin kasta waad soo hadlayaan reer baran waxay leyy war maa dhulka ka baxdeen maxaad ku dhacay dadkiina taageersana farola brita imanaya taleex baa dad kale dadkii lagu laadayay shacbigeen lagu laayay buu hoole ayaa socotaa qolada khaatima joogtaa yacni dee dowladnimadu waxay ka kow tahay war xuduud ma haysataa dad ma haysataaba way state hoolka marka laga hadlayo marka wa halkayn si waxaynu sheegeen iyo camalkeenu iyo ficilkeenu isma leh marka aynu egnay imanka madaxweyneyaashii ugu dambeeyey soomaaliya ka taliya ee mar kasta khilaafka ugu badan wuxuu dhex mara ra-iisul wasaaraha waana shardi mar kasta in ra-iisul wasaare la bedelo ra-iisul wasaare kale la keeno khilaafkaasi muxuu ka kacay inta ugu badan waxa weeye horta aadkaba waxa waddan hogaamin kara xusbi dad midaysan oo xusbi ku midoobay oo ajende leh midaysan u samayn kara military koox qabsatay junta qabsatayna si maxamed siyaad barena xukuumadna uu qabsan kara laakiin dad la soo ururiyey oo hore isku dilay oo kale wada ajendayaala oo la yidhaha midoo madaxweyne noqon mi rasa weligood heshiinimayaan waa hangoolka faraara leh baawarkiba faraara yeeshay innaga markii boorama la yimi layidhi aan somaliland maxay system ka qaadataa saddex system baa la keenay qole waxay dhaheen hala garo madaxweyne wareega shan madaxweyne wareega oo midka waqti haya iyo makaa beela ka fekeraya qolna waxay dhaheen hala keena ra-iisul wasaare iyo madaxweyne ra-iisul wasaare qolna waxay keen madaxweyne ku-xigeen waxa ugu fiicnaad in madaxweyne madaxuu keena marka waxa weeye baawarka meel qoru maraya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu luqunta isku gelahay hadda nabadgelyada imkaan ku joogno kumaana joogneen marka waxa weeye baawarkiibay qeybiyeen distoorkooda amba jaartaka ku shaqa waa ambiguita ka buuxa ma la garan maayo halka ku socdo baawarka yuu leeyahay may kale qayxin masalan waddamaa jira la yidhaha hyber system system la yidhaha oo isku jira parliamentary system iyo brazil systemka waxaa ka mid a faransiiska finland madaxweynihii ra-iisul wasaare way leeyihin laakiin bristolka qayxay madaxweynuhu wuxuu ka shaqo leeyahay wixii siyaasadda arrimaha dibadda iyo difaaca wixii kale ra-iisul wasaaraha ayaa kule dowladdhiska maamulka nabadgelyada maqaalaha marka marmar bay ra-iisul wasaaruhuna ka yimaadaa xusbi gaara madaxweyne xusbi gaara cohabitation baa la yidhaha wada noolaasho marka imika qoladani waa wada noolaasho xusbi kama qabaa'il bay ka yimaadeen ra-iisul wasaaruhuna wuxuu ka yimi beel buu ka yimi madaxweynuhu beel buu ka yimi ra-iisul baramka beel buu ka yimi marka waa cohabitationkii oo ku fadhiya beelo marka waxa laakiin distoorka la caddeeya
ولله أدو مدحوينه في الكاغو عن كا عن كا عن كا بقى حركة سوكا إما ليه مدحويني بصوت شبيه ودخ إما كم عوائل تيجي مدحوينه وكسو ودخ شقادي رئيس الوزراء إنه كبوي الدولة دي آمو وأوكي إنه ده كيس صامك عابو يا مدوين كوجود بيس دلك واحد سحوق وقت هينا إن دوت قرنا سحبت معارض هيك لو ركتي مدرشة وتشكي توسنت قرنا كسمار له دوت قرنا دودان هيك كوجود بيس هرتوا سؤال في عام دي ورانا بحوي هرت دوت قرنا واحد شعب السومال وشيء دوت قرنا سيد وشيء كوجود بيس جورتي ما ها إن شربيلة ده شربيلة كوجود بيس جورتي ولا شيء أنا واحد ولا شيء حبك السياسة أصعب تبدا لا بس أصلا نوكل عام أصلا waxaan waa dood qaran oo arimaha inuu taago oo tan magan kaaliya kamid tahay halkeen fiir ku mar qaybsan yahay siyaasadeed dibadda tahay door shooyinkeen yaa laga dooyo qodob muhiim ah yaa way waxay dhacaysa hadii la ila dinlahay ka way dhacaysa dawladda hadda wada hadal u furno doon inaannu safka ka saarno oo galiyo gudoomiyaha guurtido iyo dad ee wax ma garato telefoon hore way dhacaysa dinlahay kareen dantaynaana way aniga fees cala walaal wax Soomaaliya dibaato u keenaya taariikhna kuma lahayn taariikh dhamaan ku yeeshay dowlad maayo laakiin anuu wadankeenu arkay wax ka xun dhanka ma qabsan kareyo oran maayo hanjeer ba meel ku sabana wax doon iska socod anay hanjeer wada Soomaaliya interest key taas good interest gaar maree marka waxa weeye arintan waa danteena dawladda hadda wada hadal u furnay wada hadal la socda waan indicate kareynana war maxaa ka baqaysa an war waxaan hagaajisana maxaa ku jaban anna qalciya hadana leedihiin waan wada tashano fidma weey deena tafsiir hadana leedahay wada tashano dareen oo maaha deena tafsiir laakiin waxa weeye way dhacaysa hadii la hayraho hadii dawladda soo qayb gashay wanaag way wada dhannahay hadii kana waan qabanana inuu diis kale ma jirto was doodan marka aad qabataan qodobba ka soo baxaya jandariyan halkeed geenisa marka jandariyashaas waa talooyin تلوين بك صباحا recommendations بعلمان كينا وين عينكا وين كذا قرطين وين عينكا ونقطانا دستور كينا وين هالكاي هالكاس لقى هجاء شيء حقيقة جنسا مرك ما كان حمدان الكلاسيكي وصباح حد دور الدين سمين ويدو دور الدين تبع سمين تونا ما كان خلاص بدي أحس بسمين هاي بدينا هاي كريم لا بدي أحس بيه حتى ينقو إيكاتو وحنا صوص هنا وحنا نقوم تنت وحنا كوك كان بين قرين دونا هواين كوا حمسين دونا أنت gabowya intaas aan seen doona waa wax ka soo baxay meesha siyaasadeed dibadda ayay ka soo noqon doonta Soomaaliya saasan la hadli doona guurteedu saas uu ekaan doonta power sharing ka beelaha Soomaaliland aadna haysa wixii oo dhan bay beesha dhex qaadatay oo maanta dadka sayno daawanaya dadkii aynu ku qasabnay in kale walaal khayr baan idii wadnaaya maxaa noo wadan goonistaageedna noo wadna Soomaaliya dadteedu kuma jirto برو اين لا قاتي ان لي waxaan qaadanay in cadaalad isku xukuno in dalkeena gaar u qaadano iyo in aanu dal dowlad la wada dhayaalno saddex qodob baa buu la qaatay saddex qodob ay jabin oo jabi dowladada jirta dowladada jabsa jabsi oo beelana ku rartay in markad bay wasaaradii waaweyn oo dhaal qaadataan markad baarlamaanka qaatay wakiilka markad guurtii qaadatay markad ciidamadii oo qaatay qaadati maxay marka aad biyageynin marka aad wada geynin marka aad iskuul geynin beelahi Soomaaliland kula qaatay maxay ku raacan oo kala beelatiin aduunka maanka beelayaan bal waxay dhahar ku raacday isheeg waxay siilax ku raacday isheeg maxay haystaan darajada wadka qadisay horumar maad geyn ya hadalkiina waa bur ay hargeysa xitaa ergaama ma gaarsana siyaasiga Soomaaliland ama leaderki xitaa انت دغنتين ايرغاوي ايلو فيني نشرتو مكا waxa weeye waxan ku socon meesay Soomaaliland ma Soomaaliland wadayr baan istaasidi boqorada maqli jiray boqorada ay Saudi iyo ayaa kulba inta reer u tagaan yiraa reer waxaan isku deeqnay $100,000 $100,000 hadayna waxan soconaa halkaas reer yar oo wadayr iska qafanayba inta lacag loo qaado ayuu anaya wasiir waxan wadadiina ku daray 5 km sidii soo xajeebkiisa ee boqorada iyaga leh wadanka boqortooyinka xoola iyaga leh dalka iyaga leh shidaalka iyaga leh haddana waxaad moodaa dawladda wax istaamsa waxaan dadka Soomaaliland ay leeyihiin ee cashuurtoodii ama caawinayna iyagu leeyihiin baan moodaa
سلاح بالا تجي عيل فين بالا واحد تجي بهاش اللي أود وين تجي دوق عاد بالا تجي واحد عندك كود داعنا واحد هو واجب كودي والدولة دون قبته والدنيا كتستوي لنبر يمايو ما هاي من شيء بقصي ما هاي سوى محافظين متين شو تق بتبال هذا غير أنت نشوف تمشى هو محافظ وضن بهاش سلاح وديدي يعني ما ساس يقول له شانين بقرته يد بيلا هب كي بقى صلاح كان دولة مدوي ويسوشي نظام كي دولة وسولي نظام قبيل بس على وكاله يقول لي هاي صلاة ما بقى كتلين يا ما كان صاي كتلين يا كل مية أرنتيسي صلاة ما بقى كتلين يا ما كان صاي إن ولا هذا لا ولا صلاة ما حقو صقل صلاة أرنتيسي بابا بعدي ويرتدي بابا بعدي لح برود بس كم غرانا يا سديت برود بس كم غرانا يا شرعي قلنا ياها مغلين تحوق كتير ما كان حوية سين ما كان هاي سينك ما هدين ما أنت لو تقاطك نرتشو سيدي هدوين نرتشو الهويك ونفكر لي ما أنت لو تقاطك قاتل إحنا موت تسكم غرب فكرية غرب طب بلاد عنش راعي ونفكر لي سين ما أنت نهاي دولت كل مقام مين مدن قدومي تلوي كان هذا مكادي شيء سوي يو حلا ذا كلا دون درك وكسوين جاي أنت هني اللي بيت تجيب الضوض قرن على الله فلسطين ما يسكت دينا إن المذحونها سومن الله فلسطين وضو شكتان وضياش سياسيين كان مضيش الله بحي ليك حسن عيسى جامع محمد حاشي ليك ويني مقالان ساي حسن كوري انتو ماك حسن عيسى الله سيراي وفوتيين وراقي صوصاري وراقي سوود هالقمين ورا انو سأرقم او اينو كوود هذا اللو واحد تلوين بانو هاي ناي ايا يركا وشيقي عبر عمله غلغالقي اي اوديدين سأرقم بنك إلا لقولي إلا بشيء مي لا بنكون يعني لا شعب شغل بعلم أودياش اللي ورتران هاي نحن أرقم اللي أركل أيك ور أنا قدومي حسبان هاي سنة وهذا شقيني وين سود هالجني أدبوه تدني لما أرك كانوا وين أنا يرك السوق على تفصح أنا هنا يرك السوق على الماي أنا يار أنا يار أنا يار I will never do it. وانا اقول انا ينوض الحكومه لا كل شيء مدن قدومي حكومه ديرو هوغامني مدن داير ريال كاين حسبغاغا وعيدو خا معارض حكومه دن هوغامني احمد محمد محمود سيلايو حسبغاغا معارض لبدا حكومودي كلا دونيده لبدا بعد معارض حسبغاغا تيباديو كوناكسن ورتاني ارغو مدني مو ناكسن شخصيا لكن دلكا انا ورت شخصيا نفتيدا ان ويدي بغانا ساي أو رأي البعض ودك هذا نشوف، لكن واحد يرسبك بطنا أو يحترم بطنا، مجانا صاير إيه ريالة إيش يسوي بطنا؟ أزيس ريالة تيلي مدة قلم شرين، ريالة يقول مدة شرين، هلا ما كان حتى ده الحين كنا كاو حكاها لسيا وان، استجنا دول شرني، أنا عيال سوقين أنت بدحتوا يجيو قريه، هم مو أورين شرين عايا، مو أورين شرين كل دون تفسر حس بيجي سوق بابي مو أورين شرين، أنا أنت حصل هذا ما هو دقاتي، لكن واحد من دقاتين سو مالنا لقوا عيال. شمالنا تذكر وين بختين وين دباتودين دبات صومرتي انت هاس بقول شيء توات دينيرتين شل تحواشي ما كان شو يعني إلهون عرسه إلك أبيه أيام نت صان بلع تذكر تاعه حواش التاجن بقول كي بس شني توات وانا ليرو وبلا عمل من ملك يدع لسكن مقدس ما كان سجيد قبل كمقدس انت كذا يعني تذكر مستوى وبعين العقب ما بدل إياه وطن شرطة كونك بحيو دي دولة ما وحاس دولة حوية دولة نظام له سياسة له إساهي سطة بولوسي له بوي بولوسي مجر وح بولوسي وصعه مجر سياسة هو هذا مجر الدول كساس ويابسين حق دولة دي كتشرة اللي والهيب اللي يهيب انت كتشرة دولة دينة أنا ما لا يالا نوعين ما يالا نوعين وضع هذا دي آمن مين وما دوحان الله شيء الله شيء ولا قف في الكلام أنا وحاصل إنه جودة قليلين وحنتنا لكن كور إيش يسكنوا بعهم الدورشين سكنوا قدي على هاد وتنقوا حلو فردان من كلامه دورش تولد إياه ده هذي حماتي إياه خسارة سي أنا وانو تشانس فيها لكن سيد دورش إنه قدي عضو وان مرينو إيمان وين هو مسح له عاجية الحين الدور دي تجاك تداوي إنك ما حكنا عايز تك تك واتك تاني تيجي هذا ما أنت بالحين وفكت فيها وإري لها رجل كل تنين تك تك لقيه فرحمة ملف بروتوكول الله سمين هراء لو عسومين أنا لو قدرين مكان قطبت السومين بكسر غيب كذا إلى فريسي هالك دول قبل هذا لا بينا يرير بكسر غي
warbaha soo baxay sheegaya in la doonayo in la rido gudoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland isla markaana ololo badan loogu jiro aragtida caynkaasi ah adiga gudoomiye xisbi ahaan sidoo aragtay anigu waa dimaqaysay intaa aan lahaa ilaa intaan cabdiraxmaan aanu heshiin lahaa sharci kuma fadhiyo soo maqli maaha sharci hadda maanta ku fadhiya soo iigu mahdiin markuu yidhi shaqadayda baan qabsanaya cabdiraxmaan oo waanahay xusni mucaaradna waan ahay gudoomiye xusni waan ahay waxbaan saxaya ayaa yaa laga qaado intuu maqnaa saleemood garansi u dhexdaar ku maqnaa intuu joogo dalkay intuu qay wax badan intan maanu qorma lama oran muxuu maqan yahay maanu quliis warqad qori uu leeyahay arrintii uu soo dejiyey oon ka soo dejiyey madashii oon yidhi war haddii caynkaa noqotay la murmay innagoo aan talada la wareegino dowladdana kasoo qayb gelino kulmina kasoo qayb gelino uu warqad qoray uu xaq u leeyahay speaker waa ninkii saddexaade uu leeyahay waxaan jecelahay dow madaxweyne inaan talada labadii xusbi aanu kasoo wareejino qoladii si ay u noqoto wax loo wada danyahay aan ka wada tashano cid noo soo dir aanu isweydaarsano hadalka oonu ka wada tashano ayaa la yidhi hayaay soo ka ninkan isku keen waalay ya hadda waxaan kugu sheegayaa kursiga cabdiraxmaan iyo kursiga siinay way isku xidhan yihin siinayna waxaa lagu bishgareyn karaa 24 cod iyagana wa lagu imbiij garan keena 15 cod waxaa labada dhow siinaayo qaladaadka galayna haddaa dib loo eego dowladdana ka qalashaa badan haddaa la siin waayo la samayn waayo shirkan la qaban dalalka haddaa la samayn waayena wadooyinkana un mari doonaa oo noo furan oon ka xishoonna hadda ayaan qaban doonaa markaa dawadeena weeye ma doonna khalkhal in dalkeena galo ha la sii daayo dalalka ha ka soo qayb galeen waxaan hayaa nala eegeen ajendaha ku darsee wuxuuda ka saareen wixii ka soo baxayna waxa ku yeeshay laakiin annaga lanooma oran karo ma dhigi karan Faysal Waraabe iyo ciir labada xusni ma samayn karaan lanama oran karo haddaba maanta labadooda tallaabooyin qaadno ma fadhiya siinaya xafiiska ma fadhiya markaa waxaan leenahay siinaya nin aan ku rarigsan yaan ku rar yaa ciyaalkani ku meeraysanaya oranaya boqolki waa boqol arrimada dalku maaha waan leenahay mudane gudoomiye aan ku weydiiyo su-aal adiga si gaara ku khusaysa muddo intee leg aad mucaarad sii ahaanaysaa maalow anuu ilaa inta Soomaaliland ilaahay naftigiida subxaanahu watacaala xaj cabdisoo 119 noola 119 noola buu yidhi intaa leg maan doonaa noola insha allahu tacaala intaas mucaarad iyo maxaafid inaan dadkan u shaqeeyo ayaan diyaar u ahay haddii la ilaah ama ka tag raad ka tag haddii la ilaah xisbigaaga ucid hadduu ku guuleysta talada dalka mucaarad miyaad ahaanaysaa maanu hadda ku guuleysano haddaad ku guuleysataa maana markaasa mucaarad noogu noqonay anu marka hore mucaarad ma jiriyo waxaa la mucaaradmitaan oo dowlad coalition u dhisna ilaa aynu gaarino danteyna oo aynu helino ictiraafka aynu dadka iska celinayno oon ciidamada dhisanayno wax la mucaarada ma jiro tala midaysa maan samayn anu tal wanaagsa maan samayn doona insha allahu tacaala nasiib haddaa nasiibeedii baa weyn haddii kalena nasiib daraas markaasa ku dhacdo hangoolka war dhaqankii soomaalida waxaa tahay siyaasiga keliyaad ee hangoolka meel kastoo jooga aan dhigin muxuu ka tarjumaa hangoolkaas horta miyiga markii hobaalka la qaato marku odaygu subaxdii qaato hangoolka la baxo daadmiin shaqo u baahay wey amba xerada meel ka xumaato soo oodiya amba xoolo wax usoo jar wanin shaqo u dhaqaaqay ee wey hobaalka marka waa simbal kani aan jeclahaa inuu noqdo calaamada madaxweynaha Soomaaliland la isku diidiibo madaxweyne kasta muu ka yimaada anu horta secretary u hayay maanta ku odayga soo ridee waxay inuu noqdo calaamada madaxweynaha tegaya oo madaxweynaha imanaya u dhiibo ayahay saas ay taasanahay maga waxaa lahaa madaxweynuhu horeysay baalkaasi ta noqo hadhow tana ka ku bedelaya u dhiibo saas ay saasan saaray waa calaamo shaqa addon mastigdimi guud ahaan muddaalintaas waxay noogu dhammaaday waraysi aan la yeelnay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee ucid injineer Faysal Cali Waraabe oo nagu soo booqday studiyaha Home Cable TV ee magaalada Hargeysa mar kale gudoomiyaha waxaan ugu mahadnaqayaa waqtigiisa qaaliga ah ee uu noo soo huray ee barnaamijka waxay kala qayb qaatay quruxdiisa habeentiisa iyo isku dubaridkaasiba iyo duubistaba Cabdirasaaq Maxamed Ibraahim Daa'uus waxaa sidoo kale naga caawiyey ee Cabdishakuur Dayib oo isaguna qayb lixaadle nagala qaatay barnaamijka mar kale gudoomiye aad iyo aad baad umahadsantay waqtigaas qaaliga aad noo soo hurtay anigoo kuraasa barnaamijkan mid lamid ah intaan dib u kulmi doono waxaan idiga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh